أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله waxaan ka soo waramayaa qowraha barakaat ee dowladka magaalada muqdisho waxa halkan la keenay meedka allah uu naxariiste booro oo ah gudoomiyihii degmada waabiri dhanka dhalinyarada kaasoo uu dilay saaxiibkiisa xilli ay wada murmeen waxana meedka marxuumka ka soo qayb galay ehelada iyo saaxiibo si weyn isoo wada garanayeen iyo baxda isboortiga halkan waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah baxda isboortiga waxay ummada Soomaaliyeed gaar ahaan ehelada ugu tacsiideen mahad booro oo ah gudoomiyihii dhalinyarada isboortiga isla markaana waxa ay sheegeen in cadaaladda la waafajin doono ninkii ka dambeeyay dilkaasi dhinaca tacsida walaalayaal horta qof walbaba ajashiisa maalin maalmaha ka mid waa ninkan hadda dhinteena waa nin aad iyo aad noogu dheeraa dhinac walba noogu dheeraa xagga isboortiga waxaan ka mid ahay ninkii ugu horreeyey isboorti funaanad isboorti magaceeda u gelisho oo heer caalami ah olympic day tartanka olympic day 98 la qabtay asaga iyo asxaab kale aan geeyey oo funaanadaha u gelishay ayagoo ciyaal xaafadeed oo yaryar ah hataa naadi aysan u dheelin ayaa olympic day ay ordeen marka ninkan waa iga duwan yahay dadku waa iga duwan yahay aniga maanta marka waxa waaye laakiin ilaaha naga jeclaaday inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun madhinta waa ilaahay walaalkeen mahadboor oo ilaahay u naxariisto ilaaha naga jeclaaday qofka wanaagsanna waxaa lagu gartaa janaasadiisa laga gartaa inta soo raacday soomaali waaye qabiil male waa soomaali iyo dhammaan asxaab inta maqalkiisii muuqistiqira isugu timid qofka wanaagsanana la isugu yimaadaa intaas waxaan leenaa walaalkeen allah u naxariisto marka hore waxaan u tacsiyeynaa bahda isboortiska oo ka baxay gaar ahaan qoyskiisa ehelkiisa iyo caruurta uu ka tegay waxaan leenaa sabar iyo iimaan allah ka siiyo inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaa maanta joognaa in aaskii walaalkeen ilaahay inuu naxariistay walaalkeen maad ilaahay jannada ka waraabiyo dhammaan marka hore waxaan u tacsiyeynaa faamilkiisa waalidkiisa caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo dhammaan bahda isboortiga muqdisho isugu imaanay aaska walaalkeen marxuum mahad boorow oo runtii ahaay nin qaran runtii lagu tilmaami kara nin qaran oo runtii ahaa ciyaaryahan macalin maamule isboortis oo muddo dheer ka soo shaqeeyey isboortiga runtii hadda ugu dambeysay wuxuu hayay xilka gudoomiyaha isboortiga degmada wadajir degmada waabari runtii waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto anoo ku hadlaya magac maamul gobolka banaadir iyo dhammaan bahda isboortiga jannadii firdows ilaahay ka waraabiyo wuxuu ahaa nin aad iyo aad loo jecel yahay runtii in la sheego waxaa ka muhiimsan dadka aragtida ee maanta arkeen meel masaajidka ilaa xaafadda u deganaay ilaa qabuuraha hadda sidii loo soo buuxdhaafiyey oo aan runtii weli arkin qof la duugayo amba maalintiisa ee la joogo oo saan loogu soo baxay taas waxay caddaynaysaa inuu ahay nin qeyr qabo wuxuu ahay nin aad iyo aad u fiican ilaahayna waxaa uga baryaynaa inuu jannadii firdows ka waraabiyo eheladii qaraabadii iyo bahda isboortiga uu ka geeriyoodana sabar iyo iimaan ka siiyo innaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun maanta waa maalin ramadaan maanta waxay ku beeganta maalintii la aasaay wiilkayga mahadboorow allah u naxariisto wakhtigiisa inta ku ekaay waxqabadkiisa waa laga sheekeeyey wuxuu ahay nin ciyaaryahan eh soo orodo eh heegan u dheelay aniga waxaan isleeynaa degmada waaberi iftiinka degmada waaberi maanta laciif uu noqday annaga waxaana lagu leeyay maanta duco xasuus shacabka ka soo qayb galay nasiibka uu helay 3 maalmood meydkiisoo bannaanka yiilay waa u ducaynaynaa in ilaahay muxuu ahay janno firdowsa ka waraabiyo eelkii qaraabadu ka tegay caruurtiisii kuba xusa xasuusto sabir iyo iimaan saadaqa bulshada isboortiga isugu timid maanta waa bil ramadaan ilaa iscafiyo mar walbay waajib tahay maan raxiim inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun anagu ku hadlaya magaca xiriirka soomaaliyeed kubadda cagta ugu horreeya gudoomiyaha dhammaan xiriirka soomaaliyeed kubadda cagta waxaan halkan uga tacsiyeynaa mahad cinjey allaha u naxariisto mahad cinjey wuxuu ahay nin walaal nagu weyn ehel ah
أنا وخال الله قاسة المجا رير مكانبي رير عنجي داد ولا لا إهلان هاي ما هدني ولا ده هوستي دخول الشو هاي وقتي سنة إنت أنا وقائك هاي الله أون حريستو إهل كي طمان عرورتو كتجي الله أون حريستان لنا هاي شدو كلا خارك مدا دتك كلا كسو قيب قلي ميتك مرحوم ما هد بورو أيادن كودا تعسيل وذاقي بالشدو صماليتا ما هد بورو ولكن خالقي الله يرحمه يرحمكم الله ما هذا كلمة كلمة من الرجال وابير ما كلمة لما أنا وحكة جيريودي أمة المسلمين الصومالية دم وحكة جيريودي وحكة لو كجيريودي بعض الإسبورت جا أنت أهل الإسبورت دم وحكة جيريودي إن ما هذا بورو ولكن أنا بالرمضان وقتي يصير لما هذا أجل يصير لما تي الحمد لله إن وأنا كوخنا عني إن خدر ربي أهاتي أصلا ما أنتس ما بمود لهم وما أنتي الدنيا ذو أكيد وإلهين أنتس وأو تلقلي كومك ما كالحمد لله ما أنتوا جماعة تهينا وحاسو إما ذي إن أنتس وكمان أنا ضده ملوس وكالهرين قبل كبنادر خاركود إن سفر كالإما ذي ما شاء الله خورها وأجي دواب وحسينهم مركبورو وحنا قعد أهل الجنة إنه يه تي ما حد وحوا حالين وح بدل كشوف كرديي إسبورتيكا دكمدا وبري جودهان إسبورتيكا قبل كبنادر وحن لنا هاي لا يجنا دي فردو إن شاء الله كورابي رنتي وحوا هذا نجرا إزجاري شدان ووجري مركا الله أن حريستو نكي جانكو ديغلا هان رنتي عدالة دايو جانتو بدرا هذا لام آمني جانتو قاية مرحوم كيال كيسنا وحيلي دون عدالة إن شاء الله راجعون كل نفس دقيقة الموت ما أنت وحن سوق إيماني ولكن ما حد بارو غير ديسا رنتي وحوقها ولا الأدي أدو قيمة بدن وبعد إسبورت كمل في عن وجرة صبر إيمان الله نجوا للسيو إلهي سبحانه وتعالى وحليه كل نفس دقيقة الموت غير ذا ولا الود دمينا دمانتنا إن شاء الله تعالى ونمع إلهي نسيي وإن أنكوا الصبرنا دمانتنا هدي أن هاي بهوين إسبورت كي يجودها أهل كي أصعبتها أننا جن قداشي إلهي سبحانه وتعالى ما في النيو بارو وحوقها نين آدي آد ونكسن وأصحابته كل جود ضمان إسكحرة وحن لنا صبر إيمان الله نجسي وقبر جيس إلهي أواسعيو جنة الفردوس إن الله جيو أننا جن قداشي إلهي ما في النيو بهذا صحافتنا إذا كان واقوم هاد سنتي هنا سيدا أقول حد بدن لأد ولال كان بارو أد جيردي سأد جناسدي سأقول رعيسا إذا كان وإذا كجمع علينا ما دام قرحنا آدي آد أكله شيء سيدا حبري كذب ما أنت قبل يالود عدري الله ما بارو مادبورو وحلوت المام إنه وها شخصي آدو ونعكسنا اسم مركانا برشدة سوى نعكسنا مخبجري لما هو بري ورباهين تدرجرو وراح بركار مدشو